NRD knows the secrets. Production by Awes Pro. Welcome to my YouTube Awes Pro. Adanku egan jaceyligu abuurmo jirjirada wadnaha iyo qalbiga dhexjiifta jaleecadanku egan jaceyligu abuurmo jirjirada wadnaha iyo qalbiga dhexjiifta jeegan la moodiyey johrodii naftayday jahaaga waxaan bay naftaydu jeclaateejeegan la moodiyey johrodii naftayday jahaaga waxaan bay naftaydu jeclaatee inta dunida joogtaan adigu jeclahayo jawaab saada wacanba jalka iga roono aan ku jeelbaxaye inta dunida joogtaan adigu jeclahayo jawaab saada wacanba jalka iga roono aan ku jeelbaxaye jacaylka aan ku qabo wajibsado hurdada oo jihadaad ku nooshaan kuba soo jarmada jacaylka aan ku qabo wajibsado hurdada oo jihadaad ku nooshaan kuba soo jarmada jacadeed la moodiyey jamadi naftayday jacaylka aan ku qabaan jalkii ubadayjaxadeed la moodiyey jamadi naftayday jacaylka aan ku qabaan jalkii ubadayey inta dunida joogtaan adigu jeclahayo jawaabtaada wacanba jalka iga roono aan ku jeelbaxaye inta dunida joogtaan adigu jeclahayo jawaabtaada wacanba jalka iga roono aan ku jeelbaxaye inta dunida joogtaan adigu jeclahayo jawaabtaada wacanba jalka iga roono aan ku jeelbaxaye hesti yaasiin yiriiso iyo laxankii abwaan maxamed cusmaan dheere ereyadii isla abwaan maxamed cusmaan dheere muusigii by deyla adceed iyo production by Awes Pro. Welcome to my YouTube Awes Pro. Thanks for watching.